وزارت معدن تمرت الصومال أن يشيس لك شيء شركة سامي شدالك بلابي دونتا الصومالي لان ولقل يدالك تشينو لغو مقعابة بيشي بيينك وحان مناسبة داسيك السوقيب قلي مزولين تا وزارت معدن تمرت الصومالي أن هورك عيو وزيرك وزارت معدن تمرت حسين عبد الدعالي مسولين تكلاه يمسولين كسعودية شركة داني سهامين تشيدالك بلابي دونتا الصومال لان لغو مقعابة بيشي بيينك وهرك عيي قدومي كحيين كشركة داسي لي ويبن انتا سيكا بعد نوحا الكاسي لغا تشيدي هذا لك لدوان او انتو دا بدان لحريرا شركة داني سهامين تا الصومال لان دين عشيدالك بلابي دونتا وغورنتي نوحا الكاسي كهد لي اغا سماء واحدة شيدالك وسارة دا معدن تيه تمرتا وحانو يري نحن قبتو قونا هاي مدة ايا لغا سو شغيني والباب الكدر سوو دي ما انتنا الحمد لله سيحي وطالقو قوليستي waxay noqon doontaa insha Allah hawl hawshii ugu horeysay ee sahanka noocana ee Soomaaliland dhulkeeda laga sameeyo muddo 7 sano ah ee insha Allah shirkada sameeyaysa waa BGB waa shirkada ugu horeysa sahanka bariga ee adduunka adeekoodayguna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo gudoomiye ku xigeenka shirkada BGB Inc ee bilaabi doonta sahaminta dhinaca shidaalka ولغو مقعابو اللي ويبن ووحانو كوارمي هشيس كنا يلقلين وزارة معدنتا هي فايدة دو يلان كرو السومالي لان شدال كاسي سهمين تيسو نخصو بلاما يا إن شاء الله وادكي سان حالة دو وطن كو أبار بان كترنا وحيارا أبارها لقبحو مما لديو يسبدل إيسا وحاكم دا إن لنصو بحو خيرات كنوك دابا دينا أنبياء حدانو وطن كنا عن خيرات كنتيسا كنين alla soo baxno weeshiiska ugu horeeyay wadanka uu la galo cid muddo dheer Soomaaliland the year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now it's our important moment and our pleasure to be here to sign the seismic agreement with MOEM. ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale oo ku warramay heshiiska ay la galeen shirkadda China ee bilaabi doonta saaminta dhinaca shidaalka shaqadaas maanta aanu halka nimanka ku la saxiixnay kontraatkaas sida hore loo soo sheegay agaasimaas uu soo sheegeen muddo dheer ayaa laga soo shaqeeyay wasaaraddu ku hawlanayd sidii hawshaas beriga inaga hakatay 2013 kii wala socoteen hawshaas iyo hawlamid oo kale inaga hakatay sidii hawshaas u soo noqon lahayd muddo dheer iyo juhdi dheer dabadeed ila sana laba sano iyo laba bad sano laba sano iyo bad dabadeed waxaan maalinka maanta ku guuleysanay wasaaraddu ku guuleysatay inay hawshii hawlgallada sidaal baarisa shidaalka ay ka soo noqoto Soomaaliland si ballaadhan oo muglan u soo noqoto hadii Ilaahay ka dhigo waa tallaabo aad u ballaadhan oo aad u weyn oo maalinka maanta inoo soo kordhay dalka Soomaaliland soo kordhay inay ku tallaabsato wasaaraddu in ay bilowdo si muglan u bilowdo shidaal baaristi hawlgallada shidaalka maxay sidii maalinka maanta hordhici sahamkii ugu horeeyay laga loo bilaabi lahaa mashruucani markaa waxa weeye sida hore loo soo sheegay waa mashruuc ay wasaaradda macdanta iyo tamarta hagayso oo ay mas'uul ka tahay shirkadii mawado wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan wada oo maalinka maanta mas'uul ka ah shirkadan BGP annaga ayay noo shaqeynaysaa oo igmanay shaqadan oo igmanay waana ku kormeerayna waana ku oversee gareyna waana ku supervise gareyna inay shaqadaas martay sida loogu talagalay ay u dhacdo waxa iyaguna nagala shaqeyn doona hawshan oo muxuu ahaayay qayb ka qaadanaya ee wasaaradda kamida dawladda oo ay gali doona insha Allah taala mashruucani markaas waxa la yiraahdo expective seismic acquisition waxa markaa la isweydiinaya talo mashruuca markaa waxaanu lacag ku baxayaa lacagta xagga ka imanaysa lacagtu waxay ka imanaysaa waxa weeye deytada ama macluumaadkan la qaadayo waxaa laga iibinayaa sharaa'iga batroolka ee aynu heshiiska la leenahay mashruuci markaa waxa weeye macluumaad ee deytadan ka soo baxaysa sahaminta ka soo baxaysa waxaa loo gudbinayaa markaa waxa weeye oo laga iibinayaa sharaa'iga sahamid sharaa'iga in contract procedure mashruuci markaa insha Allah maanta markii la saxiixay shirkadu way soo diyaar garoobaysaa qalab badan bay dalka keenaysaa intaa waxay ku qaadanaysaa ilaa muddo laba bilood iyo badh ayay ku qaadanaysaa inay qalabkeedii ay ku shaqeynaysay muxuu ahaay dalka keento ay hadhanka kale wasiirku wuxuu soo hadal qaaday abaaraha xoogan ee dalka ka jira iyo sida ay uga qayb qaateen waxaanu yiri wasaaradda lafteedu hawsha arrinta qaybteeda ayay ka qaadatay sida wasaaradda kale oo maalgashi dawladda inteeda la eegtay ay uga qayb qaadatay
ولا سعوتان ويجي هرائنا دافي وزاردو وحي مالك المانتا سوقي بسير هاشين يبيو أي مالك المانتا ديقاي كه الشي شرائي قدالك كشو ميت كميدو شركة غنيل اللي راهو شركة غنيل ماركا ارش بير بانو غري شرائي قدالك حشيسة دكولة شرون راني بطرولكا oo aan ugu baaqayno in maalinta maanta qaan ka geystaan dhibaatooyinka dalka ku taagan ee abaaraha way ajiibtay shirkadda ganeel ee dhawaan ku mahadsantay iyadaana ugu horeysay sharaayiga maalinta maanta ee muxuu ahaa wax qabad ee abaarahaas ee boqtay yani gargaar soo gudbiya kaasaan markaa weygii dhawaan soo dhameeyay waxaanan sharaayiga kale ee aan heshiisada kulan jiray ugu baaqayna إسمان أحمد إسمان تلفزيون كعالمي جاي ستار مقالة هرجيسة.